mareeyaha maaha shidalka ee magaalada berbera xasan axmed ibraahin mbc oo xafiiskiisa kula hadlaya qaybo ka mid a warbaahinta ayaa taageeray go'aamadii xukuumadda somalilan ay ku joojisay shidaaladii waddamada jaarka ah kasoo geli jiray somalilan waxaa kale oo maareeyuhu booyadaha ka dhaamiya haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera uga digay goobahay istaagayaan marka ay riran yihiin ay sidaan shidaalka iyo weliba xilliyada ay soconayaan waa dad hadiyo jeer aanu isnaqaano aan hadiyo jeer kulanno oo macaamiilno ah oo maalin walba is aragno inaan ii yaro ogeysiisa halkan uga sheego ayaan jecelahay sidaad ka maqasheen xalay maaragtay idaacadaha iyo moogta telefishinada shidaalkii ka soo gelayay dalalka aynu jaarka nahay waa la joojiyey xaggan soomaalilanna waa laga joojiyey xagga etoobiyana waa laga joojiyey marka booyadaha waynu wada leenahay marka inay booyada kaaga dhimato wax maaragtay $3 ama $4 oo inta laguu qabto ama laguu ganaaxo amba shidaalkii lagaala wareega istaahil maaha waxaan leenahay khataraha noocaas waan uga digaynaa horta marka ugu horeysa nimankan aanu wada shaqaynay booyadaha le talabaad waxaan u sheegayaa markaad eegto booyadaha iyaga khatro badan baa dhici kara qof markuu horta sida shidaal uu ka khatar badan yahay qofka kale caadiga baabuur caadiga wadiya qofka baabuur shidaala wadaa isku mid maaha marka waxaan arkaa mararka qaarkood ayagoo dhiganaya meelo makhaayada ah taxadirkooda markaa inay badiyaan oo meelaha makhaayadaha ay dhiganayaan ninkii shidaal weliba batrooli haddii ay damcday aduu damco inuu meel ka shaaheeyo ama wax ka cuno inuu kala fogaado weeye meeshii dabka iyo makhaayada ah iyaduu meel kale soo dhigto dabeedna markaa soo noqdo ayaa ka qurux badan xagga ammaankana inay ku dadaalaan weeye xagga kale markuu qofkii batroolkii wado maaha baabuur caadiya waa batrool weeyaan waxaanu sidaa in taxadir dheeraado ay muujiyaan oo ilaahay naguma kenada hadday baabuur kale isku dhacaan laba baabuur caadiya maaha shilalkuna baryahan way nagu badan yihiin markaa inay sidee u soconayaanna taxadir weyn ka muujiyaan waanu jeclaan lahayn baryahan waxaa weeya xilliyadii roobka xilliyada roobka inta badan geli ka dambe tooga iyo dooxyadu aad bay usoo rogmadaan taana inay ka taxadiraan baanu aad iyo aad u jeclaan lahayn geesta kale maareeyo hadalkiisa sii wataa waxa uu ugu bushaareeyey booyadaha shidaalka ka dhaamiya haamaha shidaalka in maalinta axadda oo waddanka uu kusii jiro fasaxii 18 May in haamaha shidaalka ee berbera ay u shaqayn doonaan booyadaha isla markaasina ay soo doontaan shidaalka ta kale waxaan u sheegi lahaa maaragtay jimca sabtigana waa 18 May oo waa maaragtay waa fasax axaddana waa fasax waa iyaduna 19 May marka 3 maalmood waxay isku soo hagaagay fasax la yahay marka dadkuna inta badan kaalimaha oo kale 3 maalmood isku xiga qaar baan shidaal la'aan karin marka halkan waxaan ku wargelinayaa iyaga qudhooda booyadaha inaanu shaqaynayno oo dartood aanu u shaqaynayno oo shaqaalaha qaar ka mid ay maalinta ay axadda tahay ay maaragtay shaqaynayaan iyaguna marka ay saa ula socdaano wixii shidaal u baahan maalinta axadda ee bishu ay 19 tahay ay soo doontaan ayaanu maaragtay aanu maaragtay ogeysiinaynaa aynu ku wargelinaa gebagabadii waxa uu maareeyuhu munaasibadda xuska 18 May ugu hambaliyay guud ahaanba shacabka somalilan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidamada qaranka somalilan waa idiisanayaa munaasibaddaa 18 May oo fooda inagu haysa jimcuhu inaga xigaan ayaa waxaan jeclaa halkan inaan salaan iyo boogaadin iyo hambalyaba uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse bixi cabdi iyo madaxweyne xigeenka somalilan cabdiraxmaan saylici oo nagu hambalyaynayo munaasibadda 18 May oo sanadka noqonaysa tii 28-aad waxaan sidoo kale salaamayaa shacbiga dadweynaha somalilan iyo shaqaalaha mubaarak nirig star tv berbera